wararka duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu sababay dagaal culus oo Saaka ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Al-Shabaab ayaa Saaka weeraro ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah waxay ku ekeeyeen saldhig ay ku sugnayeen ciidamada xoogga dalka oo ku yaala gobolka Jubada Hoose. Deegaanada kala ah Miido, Buulaxaaji iyo Harboole ayaa la soo wariyay in Al-Shabaab ay Saaka dagaal culus ku qaadeen waxaana deegaanadaasi gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubaland oo kooxda Al-Shabaab ka saaray labadii bilood ee la soo dhaafay. Dagaal culus ayaa haatan waxa uu ka socdaa aaga Buulaxaaji ee Jubada Hoose waxaana la maqlayaa dareenka hub culus oo ay dhinacyadu isku weedaarsanayaan dagaalkaasi. Khasaaraha rasmiga ah lama oga waxaana aad u liidata adeega isgaarsiinta si aan xog dhameystiran u helno. Saraakiisha aan la xirinay waxay sheegeen in aysan hadda ka hadli karin dagaalka ka socda Buulaxaaji balse ay warbaahinta la hadli doonaan. Qoraal goordhow ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in la fashiliyay weerar uu ee kaamil qorsheysan oo ka yimid dhinaca Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalku ma uusan faahfaahin khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa hadda kacsan waxaana meelaha qaar laga maqlayaa dareenka hub culus oo dhinacyadu isweydaarsanayaan. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.